Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada channel keenna oo walaashinaan sister. Maanta waxaan idii wadaa malawaxan anigu waan ku afuray afur waaya. Malawax iyo suqaar. Hay isla socono sidaas ku. Waxaan isku dadar keenay laba koob oo bur ah. Laba xabo oo kun ah qaado laba qaado sokor ah koob weyn caana ah caanahan heel ayaan kusoo karkariyey heel ayaan kusoo buriyey haddaad jeceshahay vanila waa ku darsan kartaa haddii kale heel qof walba wuu heli karaa maho imeel walba waa laga heli karaa qasab ma aha waadna ka dayn kartaa insha allah. Labada xabo ukunta iyo labada qaado sokor aan ku daray hala yar cusbana waxaan ku daray burka hadda caanihii ayaan ku shubaa insha allah iskana miiro markaad malawaxa aad heel ku karkarisid caanihiisa waan qasayaa hadda caanihii ayaan kusoo kordhisanaa insha allah. Masha Allah hadda waan soo qasay waad aragtaan siday u jilicsan tahay malawax guduudan oo macaan haddaad rabtid waa la jilciyaa malawaxa jilci xoogaa wax yaraan dhigaa intaan ka hagaajisanayo suqaarta suqaarteena maanta waxay ka kooban tahay isku dardarkeeda wuxuu yahay waa hilib suqaar caadi ah yar yar si kuskus u jarajaran biyaan kusoo kariyey uu karsan yahay xabad barda ah hal xabo kaarood ah iyo jab basal ah oo jarjaran si yar usoo jarjaray basal iyadana xabad kale ayaan si warwareeg usoo jarjaray iyo la barbarooni laba kalar ah hal xabo basbaas isqabo jab liin dhanaan ah iyo basal baar si yar yar ugu soo jarjaray intaasoo inta ugu dambeysa lagu darayo suugada markay karto waxaan kalena waa kabsar iyo toon aan soo tumay ka hilibkan halahaas waaye okay digsi ayaan soo qaatay waxaan hadda isku dardarsanayaa suqaarteeni saliid ayaan kusoo shubtay basashii ayaan kusoo darayaa hadda okay basashii shiilmo taa isku soo laabanayna insha allah wakaada basasheena way soo shiilmatay qudaarteeni aan ku darsanayna hilibku uu karsan yahay marka waan qudaarta waxa la karinaayo basasha iyo hilibkiina lafta iska galaan aada u fiican tahay kabsarti iyo toontii ayaan ku daray kaarootadii bardhadii baaquligaasoo biyo buuxaan ku daray waan daboola waxaan ku darayaa wax yar spaciya
فلفل شيدان إيه مرق دجاجات مرق دجاج نعصب بدن ما لهن أدو في عينها كي عن جرد يعني هاد الدوان إن حبض أقوه ركود جسناي ما شاء الله سيدي هوس اوجد الطوال اركتان دفك نو جابتي هاي ما شاء الله قدرت نسيت الجدود كبدنا قروح تبدنا كوسا بحذاي بعدين اللي بعدها كل سنين إن شاء الله ما قليق مركور سلي ماري سلي دير بيس بجيس جارسي إن شاء الله ودركتان وحير سليد أيان كرك أغرد بعناية وحير سليت بدن استعمالي برش كاسن كو غرغر سينا جس بجس مهمة مالو واحد وربو يدبن كرتا قسنين كواي مالو واحد جلعسن مركو هروا انا هشا ما شاء الله هوس دي اوكرت او غزنت وا اركتان هوس نو سوغينا كورنا وا سوغينا كبدا دبك عاد ونسقان سين دح دحاد ويجوغا نسقان عاد نما أهم مركز لص عنا ديك على هذا الدبك حوق أبو شديد أيضا ونجدودنن أي كجبنيسا إن شاء الله ما شاء الله تبارك الله سيد جدودك قروح دبلان مالو كجارتي سين وعلى ركتان ما شاء الله هذا أنا وضدت تيها رأي مرتلة صومرنا إن شاء الله
waa xabada saddexaad ugu dambeysay. Halkaasna suqaartii ku kareyso. Haddaan ku daraayo dabkii waan ka damiyey markaan barbarooniyada ku daraayo. Xabada basbaaskii doonan kala jeexinaya sida ugu dhex siidaynaya. Waa ilmo yaraa cunaya haddaan ku dhex jeexo. Aad iyo aad bay u gubanayaan maho. Jabki liinta ahaa ayaan ku miirayaa. Badda canjeerada ugu dambeysana waa taasaa noocaasi ku soo baxday. Xabad kale afraad in la wadaagaa iyadana haddana idin tusaaya insha allah. Saliid yaraa marinaya. Afurka adduunka cidda maanta la wada soomay yahay. Marka afur badan aan diyaarinayay. Dabka ka raali noqda 12 digsiyaa saaran islaheen. Ovenkii xitaa uu wasaqooba arkaa dhib ma laha laakiin muhiimadda waxay tahay waa inaad daawataan waxayna la shar gareynaa insha allah. Xabadana sidee ku soo baxdo waan arkaynaa insha allah. Ayadana si tabti tii hore ee martay mareysa insha allah. Wow. Bilis channelka hadaa ku cusubtaa inugu soo dhawo kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Haddaa aniga kugu cusubahayna isoo dhawe insha allah subscribe saar. Haddaa hore noola joogtana aad ku mahadsan tahay daawashadaada mar walba. Siina shar garee sifa ay asxaabtaada kale uga faa'iidaan. Maasha allah sida ayuu ku soo baxday. Markii dhinac kalena loo rogay. Waad aragtaa hal meel oo cad malahan oo wada guduud. Maasha allah. Dhowr shay afur kala noocaa sameynaya. Marka malawax la jeclaadina ina tuso. Insha allah ramadaanku waa soo gelin doona ilaahay si nabad qab ah nagu gaarsiiyo. Maasha allah min mid kaliya jirta maahan malahan sidan ayay ku soo wada dhammaanayaan dhammaantoodba sidan ayaa u karinaa insha allah. Halkaasna suqaarkii isaa dabka ka damiyay buurkii digsiga la ku huuraya barbarooniyadii iyo basbaaska iyo hadii ugu dambeysa weligiin kanyooyo ma cunteen kanyooyo. Wakaas canjeero sidani kusoo wada baxday. Tan ugu dambeysa ilaa tan ugu koreysa waa isku nooca. Hal si ay wada gududan tahay maasha allah. Waad aragtaan. Ka faa'iidee subaxan asxaabta quruxda badan.
هذا سكرتنا إن شاء الله ما شاء الله بس شيء ويهورتي يبربروني واحد بيم مالهان ولو قال قادنا لي مهو واحد بيدن مالهان هلي بيهن ويدوخس ويكو كرين ويكو قرين مركا سكر كن سيدو واي ما شاء الله هذه ما أهن كان سكروق لوا مفهنتين سيدان يكو صوبة حدا معلو بحنا سيدان سانسو دياريي سقار كنوا كاسا قربيالو ما شاء الله تبارك الله من متك دعاء ملان حبد مدو حبد عد حبد قدودن مفيعنو مالا بحسيدان اي الله كرصدا ما شاء الله تبارك الله وكاسا سقار كنا سو دوا د جنل کین اصحاب ته نه قروح د بدن کفایده سی بوعان ان شاء الله.